kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa uu daah furay shirka isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo bishiiba saddex mar la qabtay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu soo dhaweeyey wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca caruurta iyo isku dhacyada hubaysan ee soo gaartay magaalada muqdisho barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa wafdigaasi ka socday jimciyadda qurumaha ka dhexeysa ee muqdisho soo gaaray sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddigii u dhowaan magacaaba ra-iisuraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa ay uga warbixiyeen howlihii ay qabteen afartanka saala soo dhaafay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gaalleyda magaalada muqdisho ayaa maanta waxa ay shaqo joojin ay ka sameeyeen magaalada muqdisho gaalleyda ayaa waxa ay ka cabanayeen lacago canshuur ah oo lagu kordhiyey barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a gaalleyda oo shabeelle la hadlay sidoo kale dhinaca kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu ka hadlay wariyaal xarig lagu geystay magaalada muqdisho iyaga oo soo tabinayay gaadley cabasho ka muujinaya canshuuro lagu soo rogay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa duqa muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hay-adda isku xirka kaalmada bini-aadanimada ee qaramada midoobay ee u n oja ayaa waxa ay warbixin dheer oo faahfaahsan ay ka soo saartay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada uu sameeyey fatahaadda webiga shabeelle barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku soo dhaweeyey wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca caruurta iyo isku dhacyada hubaysan xilli ay soo gaartay muqdisho iyo waxa uu kala hadlay arrimo badan hadda waxaa nala daawataan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabihii uu kala hadlay gamba oo ah un security council-ka qaybsamaha dhanka kahortaga askareynta ee caruurta ay daadeedu ay ka yartahay 18 jir oo booqashona ugu timid dalka iyadoo ii sheeg ka wakiila xogaha guud ee qaramada midoobay ee u qaabilsan sidaas daraaddeeda wuxuu ahaa kulan aada iyo aada wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan oo labadaa maalmood way nala joogtaa waxaan rajaynaynaa intay joogta arrimaha ku aadan qorshaha iyada ugu qaabilsan tahay ee qaramada midoobay inaan si fiican ugu wada hadli doonno guddigii uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyeen waxyaabaha u qabsoomay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre uu kulan la qaatay guddigaasi gurmadka fatahaadda uu magacaabay islamarkaana isku dabaridda dadaalada lagu gurmanayo dadka soomaaliyeed ee iyagu fatahaadda webiga shabeelle uu sameeyey guddiga ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee warbixin dhinacyo badan taabaan iska siiyeen waxyaabihii u qabsoomay oo qeyb ka tahay diyaarad gargaar siday oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne haddaba guddigaani ayaa markii ay warbixinta ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxyaabihii ay ka wada hadleen saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha guddigaasi oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masuuliyiinka xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali kheyre shaley wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban 9 wasaaradood xalay ayaa waxaan ku shirnay hotel paradise 8 wasaaradood aad shireen hal wasaarad ayaa wiil naga maqan waxaan isku sheegnay xalaysaan u shaqeyn lahayn coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaaba aan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee waddanka ka jiro dhinaca gobolka
هيران جدو يو باي ساكن سكسور نخوني أنا جي جودي جه هالكان وحنا كلنا رئيس الوزراء سان أسين وربحنا وحنا قبلنا الحمد لله وحنا كقول السنة سيشالي إن 24 hours إنن قدرنا قبل كا هيران لابد ديارضات يديارض كلان قدرنا محلية جودي أو ماشكي شقين لعدد كي وحنا سكسور قادني خذوا دور إن دت كي لجري إن لابد يو جرجر كا زدكدك على لوجال هاي أدي سمو فلك ماشك شقينا عايجن هول بي بلابين مانتا مركو حان كعسنا إن شعبك ملك سيجوجان إن أوسو غرمدان عارين ثان وعارين سوماليات وأنا مهم أوس وعلى كن دا وديار ولي وحان كود جرنا عرمي هي فتهاد دا وبيجا شبيلة دينا كلانا سياسيين يو حقلات كسو جيدا قبل كهيران أو مانتا كلهم كويا شيء أيا وحي آد أبو قاديين هاشا قد يقرقار كا دك دقا يدود فلاك سوماليا أمك عوضي إن وحكا قبتان حالات فتهاد دا كجرا وحجرت كاسة يا وحاي كوبا قين دت كاسي هلك كل دقن لجارسيو جرجر لجوع عاونا يو قد وحنا دعوة تان قارك من السياسيين تكسو جيدا قبل كهيران وأريما سيك الله يا لو ما عرفتي حاجة بيا خير نحن عك هيدنا عن كلامنا مصيبة كنا قطعي وأي كبرك عين بلشدي قبل كهيران جار هاندك مدى بلد وينه أي وباق عن كساب سيا هاي وحويان ما عرفتي بلشدة الصوماليات كنول ذلك دبت دي سيجودي هي سبب ما حنكر هذا أيان وباقينا marka hore waxaanu mahadcelinaynaa dawladda dhexe oo gudi degdeg ah u magacaawday arinta gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne iyo maamulka dawlad goboleedka Hirshabeelle iyaguna sidoo kale gudi u magacaabay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan u baaqaynaa dhamaan ganacsatada umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin waxaan u baaqaynaa dhamaan aqoonyahanada waxaan u baaqaynaa martay qurbada joogta Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa maxan ku raadaa shacabiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kasto ay ku kala nool yihiin waxaad ogtihiin hadii ma aragti amar dhaco in la sunna xariista ayaa waajib ah beledweyne awl oo dibana dibaata dhaxtaalay ilaahay ma aragti ayaa buuxin kara maanta sa waxay joogtaa meeshii ugu dambeysay dadkii waxay saaran yihiin geedaha dushooda ay saaran yihiin waxay u baahan yihiin gargaar gargaarkaas oo ka kooban caafimaadka iyo ma aragti biyihi ay cabi lahayn ayagoo biyo ka qaxay ayaysan hadana haysan biyo waxay u baahan yihiin hooy waxay u baahan yihiin cunno waxay u baahan yihiin caafimaad biyahaas waxa ka dhalanaya cudur dhamaan bulaacadii oo dhan iyo wixii oo dhama isku qasmay halkaas waxa ka dhalanaya cudurro kala duwan cid kasto oo shaqo ku leh caafimaadka waxtarka bulshada yaani arrimaha bini'aadamka cid kasto oo shaqo ku leh waxaan ugu baaqaynaa in degdeg arrimahaas la gaaro ummadaasi baabadaayo dhibaatooyinka ku socoto welina ma aragti xilliga roobki si diyaar garow yahay oo baarti awli yahay waxaan u baaqaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan inay ma aragtay arintaa wax ka geystaan dawladuna kulli waxaan rajaynaynaa iyada waajib ka saaran uma baahna fariin uma baahna sidoo kale hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa meel kasto ay ma aragtay ka joogan durida inay beledweyne ilgaar ku fiiliyaan dhibaatooyinka ku soo noqnoqotay oo hadda bartamaha laga taagan yahay xilligina uu xilli cusub yahay intaas aan ugu baaqaynaa insha Allah ta'ala ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha dhigata dugsiyada sare dhigata goob kasto ay Soomaali kaga nool yihiin mid kasta $1 hadii ay ku baaqaan ama aragtay ugu deeqaan walaalahood way badbaadin kartaa meel waxaan u baaqaynaa dhamaan gobolada dalka Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed goob kasto ay ku nool yihiin in kasto in kasta oo shaqaale ah mushaar qaata meel kasto kaga nool yahay waxaan u baaqaynaa in ummadaas maanta wax taraan insha Allah ta'ala waayel ee waraf waxaan diyaar u nahay arintaas in marada loo guntado hada wa billahi tawfiq wasalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان واحد في اليمانتا ويسوقي يمد وحقرتك أقويهانك وضياش اللغانك قبل كهيران كسو جيدة جوغة مقالة المقدشو وجيدة عن شركة جرائد مانتا وقمنا إننا وحيتهاي إنان باق وجيدنو dhamaan cid kasto oo ay qusayso fatahaada ka dhacday magaalada Beledweyne ee ku socota gudaha gobolka Hiiraan annagoo Ilaahay u bariyeyna in Ilaahay gobolka uu ka saaro dhibaatooyinka iyo dhamaan Soomaaliya oo dhanba hadana waxaan leenahay marka koobaad waxaan u mahad u celinayna dawladda dhexe ee Soomaaliya oo gurmad u dirtay fatahaada gurmad qusaya u dirtay gobolka Hiiraan waxaan leenahay dawladda dhexe way mahadsan tahay
وحان لكن كوبا غينا إن عد والبا أو حوها أما الدولة الدحيح هالنقطو أما هي هذا عالمي هالنقطان أما كوا محلي هالنقطان أما بولشوين تسوماليد جودهان يجارهان كوا كسوجيدا قبل كهيران جالي هذا عالم كجوجا أردن وحان لنا هاي أرنتان وحي أبا هانتهاي ويسون نقطي فتهادا سند والبين نقطي أرن روتينا ويسون نقطو نقطو أو دعلم مر والبا سند والبا ودمادو وحان لنا وحي أبا هانتهاي قرشو عد إن لييشو دولة دردحي وحان لنا هاي أرنتان قرش عد إن لييشو سي آم فتهادا نقطو نقطو سي محو أها دادت كان إيو يعني بيها ماني والبا مقالة كسو جبايا ay u noqdaan kuwa wadada ay leeyeen loo marsiyo oo kanaaladii iyo meelahi ay mar jireen oo loo hagaajiyo oo waxa infrastructure-ka magaalada Baladweyne la hagaajiyo waxaan isleeyahay hadii inta loo qabto oo dawladda dhexe iyo dhamaan hay'adaha ay qusayso oo dhan iyo bulshada gobolka oo iskaashato ay hawsha u istaagaan waxay ka haboonaanaysa gurmad maane walba taagnaada arrintaasina waxay noqonaysaa arin يعني بحوها قول في عن لقى جاره يعني نقول إسا بحوها قرشها سالوبة هي إن لقلو ومستقبل ك نقدو قرشة لو آيو وقبل كيران يدمانو مت الصومالي وآيا هذا سو حلنا هاي دة كمساكين تا كبر كعجوري هذا بنانا ذا جوجا عد عد كل عيسو روب كم بحوها وكل عيو بحوها ميري جلان دباتو كويس يروب كل عيو دباتو كويس waxaan aan ku soo koobaynaa in ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan dunida dacladeeda dadka markii sidaas oo kale ay u dhibaateysan yihiin waa loo gargaarayaa aan u gargaarno gacan aan seeno hay'adaha caalamiga oo maanta wadanka Soomaaliya in badan caawin jirayna maanta biyahaasi dadka dhibaatada ku haayo dad ay ku go'doontaan yihiin magaalada dhexdeeda dadna banaanadii ay jiifaan walaaliyaal aan aan sameeyno in loo gargaaro hay'adaha caalamiga dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboladkana waa u mahadcelinayna inaga hadaan reer hiiraanahayna halka kaliman aan leeyahay reer hiiraan waana kaftamaya Soomaalida waxay tiraahdaa baahidaada badan iyo bushigaada badan baahdada ay kugu nacdaan sanad kasta markii la yiraahdo reer Baladweyne biya ku jiro Baladweyne biya tabaan la tahay yaacne aan anaga isagaajino waxaan ku soo koobayaa marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala horta markuu ugu horeeyay waxaan masiibo waaya waxa waaya waana imtixaan anagaana la imtixaanay reer Baladweyne aan Ilaahay subhanahu wa ta'ala u noqono marka hore waxaan halkeed u fududay waan la xalinayaa laakiin markuu ugu horeeyay imtixaankan iyo nolosha Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu qabtay waxa kaliya looga bixi karaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noqono dhibaatadana Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naga saaraya marka hore isagaana keenaya cidiis hagaajin leed waxaan u dhahay in leed marka waxaan ku soo koobayaa aan maartii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noqono dadka Soomaaliyeedna oo banaanka qoraxda ku hayso iyo aan u gargaarno aan ka shaqeyno warka arinteena war la isin ku ekaanina aan talaabo u qaadna dawladana way mahadsantahay dawlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale way mahadsantahay gudiyay magacaabeen warkoodana waxa ku jirtay ama qoraaladooda waxa ku jirtay in wasaaradda qorsheynta la amriyo la yiri magaaladaas maanul biya ku soo noqonayaan ka keen qorshe ka keen marka waxaan ku soo koobayaa waad mahadsantihiin saxafada iyo aqoonyahanada iyo siyaasinta inta badan meesha inta kasoo qayb gashay dadkana aan Ilaahay subxaana wa ta'ala u barina wabilay tafiqo salaam alaykum raxmatullah salaam baadigeed hadal badan aan ma buuxiyo Soomaali u tiri odayaal badan oo dhaqanka reer Hiiraan meesha ka hadlay anigana odayaasha reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan ka tirsan aan kamid ahay sidaas darteed waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay u gurmadaan dadka reer Hiiraan khaas ahaan magaalada Baladweyne oo musiibo fatahaad biyo soo galeen sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qayre iyo labada gole aqalka hoose iyo aqalka sare intaba iyo maamulka Hirshabeelle waxaan markaa mar labaad baan ka codsanaynaa in si degdeg ah ee gobolka Hiiraan wax uga qabtaan khaas ahaan magaalada Baladweyne saxaafadda waxaan ka codsanayaa markaa mar labaadba
شنت قارده دنيا ده إني جارسيان البرخس أيكو جارسيان وين الجارسين جيران حد لو الجارسين عبد الله أنا أقوه الله هيو ما ملك قبل كهيران نبضون حسن أحمد دغري حسن عدي وحان مرلبات إيه مركوات مرلبات با أن ما هاد وجهدنيا رزق سارة عبدالك أو قد أمك عابي دق دق أه إني هوش قبل كهيران أو حكا قبتان وانسور لوينينا وهم علينا وبقادرينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن أرتوا حان كل حسنة هي ولا له يجي جهر ريجي أن وحكة بدلا إن نقدر مرة به وتبع تداس وحاي وحسين أنت وحبرشيد نفط كات أرين آد يا آد خطرت هذا اللي أو المي منطقة أنا وحبرشيد ودي إنا يلنتو أو يمسيب داس بيها أي أسبوع نقطة أي تاجن تاي أرين تاس وحنا نلنا سيدا أو نقصها بدل دولة دا كجارتو سيدا دولة دا لحق مدحونا يرزق تراها يو مدحونها هيرشبه اللي لبعث هذا كتاعن يعني قاسة بلد وين أو أمد الصومالية قبل كأبو ويناي قبل كأبو ويناد أو قبل هذه أبو ويناد كمدة لبعث هذا كهرب ستوبيها أي أبو يهين وعن عطس دير هي عطس آد سدير أدرينا إن سيدا أو لحسا أفر لبعث ساعة جديد بحلاقة قبته مسيرة سكتمت أنت كلو حنكر رعسنا هي ولا ليه يجي أنت كهاد لي اسكو حنونك أسنقودة هايي اسكو وده حنونك أهان اسكو جديدة أهان أيام كور رعسنا هاي ورن والله حضر الله مقال إميج هدي لقاق هرمر ونقي سال الرعاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكوة حلقة باغ باغ إيه جيدين عضياش إيه أقوانيهان درير هيران أيها اللقة باغ واحنا نبي أو علايس بدن أو قبل كهير أو قبل كهيران أو لقصو الشيقة أما بآن عرقني أيها اللقة بنينا مانت وايو ضدكي مقالة دا كنو لاي بوري ساريين هوي مهايان بيا اللعبو نظيفة مهايان راشين مهايان عافمات مهايان وروح قبط كلبها اللو قد بيت تنمانتي هادا مصيبة ساعدة انتاقي وحكا عسنينا لما انتو الله وحسي او صوماليات او قناع سطلة جالية ذها أو صوماليات أقولي هالندى مت عطكو قالوا أو قايليو أو دت كاس قرمة الله سميرة إيه مت وحترو إن النقطة نرتوا كعسنينا ويباهي التاجر روب يا كروجو هايو وهي عنان ما هي وحلاها أنك مركب واسوكوبة وقتي أنا قد عاي وحلاها ياهي وقبض وأباهن يا قبل كيران دبعت ذا مصيبة ذا وحبذا نسون النقدين مصيبة ذا وحبذا نسون النقدين وقبض أباهن لكن دولة دكم الجاركة دولة فيدرالكة أو حالي مقعود ذي جودي هير وسيرة وسود وينين لكن وقبض كودي ولي ونود مية وصف عنا أسود ويننا صدوك لدولة دهير الشبهة صدوك أيضا وعقبت كيدي ونؤلمي لكن تلابة في عاني قادر أني أقول الله يا هاي باهيدة تاغن أو مانتي معلوشة أو ضدك هاي ستو أدير وحان كل يا هاي إن عندها اللوفر أو سيقار جالية ده الصومالية أما جالية ده هيران أما كان عصتدا الله وحسيو ذلك دبدي شيء جذا جوكت دت كاسي إن أي وحتران هي هذا السما فلك سيدو كله وحله عط دير وح كله إنتاس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين إلهكم حسن برواقه وإلهي برواقه نسي هذانا وح كبر ينا إلهي برواقه متوسط إنه إلهي نسي مصيبة ما هو برواق إلهي نسي الله بعناي هذا حتى صبغ كعبته وكديره كان خوش أضبانته وحال باقي محيه أنت أنت الصومالي كنا دل يدبد به إنه قبل كاهيران وحلو قبته برواق هذا إلهي نسي أو إلهي نقوم نستي هذانا بناك حافظه لقى بحي تذكر بناك كبرك عي أو إلهي أنتم حوا هذا برواق هذا
gadaal laaga xilinaa ku barakacay in wax loo qabto ilaahay wuxuu yiri isu naxariista waa idin naxariistanayaa ummadda islaamka ah ummadda soomaalida ah ummadda walaalaha ah oo gobolka hiiraan ku abtirsata dal iyo dibid meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa in walaalihiina wax u qabataan asalaamu calaykum dhinaca kalen hay-adda isku xirka kaalmada bini-aadanimo ee qaramada mid u qaabilsan ee u n ocha ayaa waxa ee war ka soo saartay fatahaadda webiga shabeelle uga geystay qaybdan oo ka mid ah gobolka hiiraan qiyaastii 104,000 oo qof oo ku nool soomaaliya ayay qasab ku noqotay in ay ka qaxaan guryahooda taas oo ka dhalatay fatahaadda ka jirta gobolka hiiraan waxaana dadkaasi ku jira 70,000 oo caruur ah sida ay sheegtay hay-adda isku xirka gargaarka bini-aadanimada ee qaramada mid u qaabilsan ee ocha hay-adda ayaa waxa ay ka digtay in 300,000 oo qof oo kale oo dheeraad ah ay ku jiraan 150,000 oo caruur ah oo ku nool magaalada Beledweyne iyo goobo kale oo ku yaalla gobolka Hiiraan ee qasab ku noqon doonto maalmaha soo socda in iyaga isaga qaxaan fatahaadda awgeed sida la saadaalinayo iyadana webiga uu karkaarada jabiyey qaybo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa ka da-ay roob waaweyn toddobaadii lasoo dhaafay kuwaas oo keenay fatahaadda waxayna ocha ay ka digtay haddii ay sii socdaan inay keeni karaan waxyeelo badan hay-adda ayaa waxay sheegtay in fatahaadda ay waxyeelaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobo kale oo ku jiraan isbitaallo dugsiyo iyo suuqyo geesa kale ocha ayaa waxay sheegtay in roobabka ay sii xoogaysteen ay keeni karaan inay xumaato xaaladda cunnada ee dalka iyadoona xaaladdu durbaba saameysay in ku dhow 6 milyan oo qof taas oo ah kala bar dadka ku nool dalka dadka ay saameysay fatahaadda waxaa ku jira 2 milyan oo qof oo ay cunno yari soo food saartay oo ay ku jirto in dadkaasi lala soo gaaro cunno biyo hooy iyo adeeg caafimaada hadalka hay-adda ocha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul soomaaliya mudane xasan cali kheyre uu magacaabay guddi gargaar oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan masiibada fatahaadda webiga shabeelle iyo weliba webiga jubba uu ka geystay qaybdan ka mid ah dhulka soomaalida iyadoona dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyaa hadda aan ka helayno beledweyne ay tilmaamayaan in diyaarad ay ka degtay gargaar waday magaalada beledweyne waagaag een daawadee weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta uu daafuray shir looga hadlayay isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya oo ah shir 3 bilood mar la qabtaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu aad u bogaadiyay wada shaqaynta ka dhacaysa hay-addaasi iyo waliba laamaha amaanka rahim alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alayhi wa sallam muhammad alayhi salatu wa salam wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda taliyaha booliska nagaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda nagaasimayaasha wasaaradaha kale ku-xigeenada nagaasimayaasha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha marti sharafta kale noogu timid maamul goboleedyada saraakiisha kale bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib xaqiiqda maanta aada iyo aada ay farxad gelinaysaa inaan shirkan imaado arrinta farxad gelinta ma ahan kaliya shirkan aa imaadee waxa waaye farxad gelinta inaad commitment aad tihiin 3 bil kasta aad kulantaan marba magaalaad ku kulantaan ka mid ah magaalooyinka soomaaliyeed taas aada iyo aada ugu farxad gelinaysaa agaasimaha iyo tiimkiisi ku-xigeenadiisana aada iyo aada ugu ammaanaya waxaan idin leeyahay waa ku faraxsanahay shaqada haysiin waxaan rajeyna haduu ilaahay idhaahdo inaad sidaas meeshaad kasii wadaan wixii war waxaa yiri taliyihii ugu horreeyey iyo agaasimaha iyo wasiirka oo nin khibro badan ah taliyihii meesha ugu daaweynaa duu dhahay waa nin yar uu ahay marka gadaashiis inaan ka hadla ma ahayn wasiir ku-xigeenka laakiin waa waqti saan ka dhigay waxaan ku faraxsanahay xaqiiqda shaqada haysaan waana idii qara wasiirkii waxaa ogeytaan waxaad tihiin muraayadda laga soo galaya dalka dhowr marna meeshaan waan ka sheegay marka shaqada haysaan ma aha wax halkan lagu soo koobi karo maana wax maalin iyo haween laga sheekeyn karo
waxaan Soomaalida tirahay sadar muqo su'aal ka dhar inaad ka shaqeysaan xuduudaha dalka qaar ka mid ah inaad ka shaqeysaan elboorida dalka oo dhan oo haddana saddex bil kasta isugu timaadaan xaqiiqda waa wax ku deysha mudan hoggaankiinna waxaan leeyahay waa idinku ogaadinayaa shaqada haysiin meesha ka sii wada arrintuu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda waxa waaye arrinta gabdhaha dhowr meelna waa laga sheegay xaqiiqda qof walba gabar uu ala dhalatay ama hooyo ama hooyo u dhexda haddaad fiirisaan iskoolaadka waxa laga soo baxo waxa ugu sareeya ee student ah waa gabdhaha xaqiiqda aniga dhowr carro ii joogto labada gabdhaha ka badan wiilasha kale ee student waa gabdhaha marka meel kastana saas waaye aagaasi maanaada eedda soo nugu soo noqonaysaa waxaan rajaynaynaa agaasiyaasha kale nimankan ha oo raggan ha raalli ahaadaan laakiin gabdhaha waa mudan gooni in la sii xaqiiqda waqtigoo iska gaaban taliya anigoo meel kanna laga sugaayo waxaan idinku boogaadinayaa shirkan aan halkan ka sheegayaa inaysan ahayn keliya inaad isku timaadaan aad ka shaqaysaan sidoo kale waa la socdaa in saddex bil kasta waxaad hore usoo qabateen aad maanta ka shirtaan saddex bil kale soo socotana aad qorshihiisa aad degsataan agaasime maxamed waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hoggaankaaga waa dowladda masquud ee ka tahay annana ka wasiir ahaan aadaan u qanacsanahay waana ku faraxsanahay wasiirana u noqdo hay-addan xaqiiqda wa aadaan ugu faraxsanahay waxaan rabaa halkan inaa ka idhaahdo shirka saddex bilaha ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha uu nuufuran yahay waana mahadsantihi waan isu soo noqon doona hadduu ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gaadhleyda b l k ee ka howlgala qeyb badan oo ka mid ah magaalada muqdisho ayaa maalintii labaad waxay cabasho shaqo joojin ah ay uga soo horjeedaan canshuuraha dowladda soomaaliya ee ku kordhisay ay ka dhigeen magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayaa maanta uu yaraaday adeegeeda dhanka gaadiidka iyadoona la arkayay waddooyinka muqdisho oo xiran kuwa oo ay xireen gaadhleyda qaar ka mid a gaadhleydaas ayaan la kulanay islamarkaana weydiinay waxyaabaha ay ka cabanayaan dowladdii ee simarna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka banaadir canshuuro dheeri ah mana qabato annaga hadda saaki baabuuraa wadaa darawala ahay maanta ma aboodo reerkayga inaa caawo u geeyo boqol kumis laba boqol wax ka badan aa u geeyo ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa jidadkii waa xiran yihiin meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay marka guddoomiyaha gobolka asiga asigoo tii wax noo fiirin wuxuuna lagu soo rogay laba dollar oo yoomiye mana qabato annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa haddii jidadka noola furaayo oo jidadka ee jidadka saa inaa ka baxo madiina ka soo baxo aan tagahay sanco aan ka soo noqdo aan tagahayo kaaraan gaabogodee madiina aan geli karo jidka meel walba aan mari karo diyaara iga tahay canshuurta dowladda inaa aniga dhiibo taasna waxba uma arko waxaan ahay baawurleh oo ka shaqaysa camirweyne camirweyne ilaa lumbraafuraan ka shaqeeyaa dadweynaha ku nool dhinacan madiino ilaa bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yareer hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto waxuuna ugugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baawurta in laga qaadayo lacag oo gaadhaysa afartii laba kun afartii labadaas kun ma awoodna haddaanaana baawurleyda waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga cadhan hadda haddii aan ka soo baxnay degmada wadajir oo kale ma soo mari karno dhinacaan camarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno yaani celiya ayaa nimankan oo dowladda ka mid ah marka dadka waxaan ogaasiinaynaa banaanbaxaan haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inaan sii soconay saaki waddooyinka dhinaca xirxiran saaki anagaa waddada xirnay waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleyana annaga baawurley khaasatan girishbooy ahna oo ka shaqeeyo soobi lambarafo lama maalinaan shaqo la'aan lahay annaga ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan xaasaskeena lacagay naga rabaan waa taqaanan alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay cunguri istaag dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay kirshbooye badano oo ayagana guryo
oo xasuuskad wax ka soo waayay waa wada joogan laba maalmo shaqo la'aanna sida wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba galeeydan ayaa inta badan waxay ka cabanayeen dhibaato ay ku qabaan wadada maristeeda igona ee jirto taa ayaa haddana waxaa lagu soo kordhiyay lacaba canshuur ah oo dheer ah taa ayaana keentay sida aad ku daawanayseenba cabashada galeeydani dhawaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in inta badan la furi doono wadooyinka xiran walow ilaa hadda amarkaasi uusan hirgelin haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay xarig loo geystay qaar ka mid ah wariyaal maanta lagu xiray Muqdisho kuwaas oo soo tabin rabay warbixinada la xiriira cabashada galeeyda Muqdisho ay dhigayaan waxaan ku soo baxnay buuqyo iyo codaa banaanbaxyo baabuurta yararka mini basiska ama baabuurta basaska yararka ayaa xoogaa banaanbaxyay wax saasi sameynaya sida la ii sheegay arrinta u kuurgalkeeda ayaan xafiiska uga soo baxay runtii arrimihii markaan dhegaysanay waxaan ka saarnay guddi guddigaas iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada fadhiya waxaan rajaynayaa marka in si isfahma ay ku dhammaan doonto sidoo kale wariyaal oo boliisku ay si isugu dhaceen oo la soo xirxiray iyagana waa soo daynaa iyagana wada hadalaa noo socda waxaan rajaynayaa si isfaham inay ku dhammaan doonto insha allahu tacaala waxaa intaa dheer kormeer aan soo kormeernay magaalada qaybo badan oo ka mid ah oo jidka wadnaha iyo jidka sodonka isla markaas kormeerkeena waxaa ka mid ahaa waan soo kormeernay meeshaan biyuhu fariistaan oo la yidhaahdo fagax oo aan rabno inaan iyadana si degdeg ah xal uga gaarno waxaa sidoo kale aan booqanay qaybta gobolka Banaadir qaybtiisa oo dad degista iyo dowladda hoose iyo xarunta dhalinyarada halkaas oo howlo muhiima u haya maamulka gobolka Banaadir waxaa kaloo warbixin ka dhageysanay madaxdii halkaas joogtay sidaa darteed dhammaan kormeerkeenii hadda ayuu noo marayaa si gabagaba ah guul ayuuna noogu soo dhamaaday wagaag een daawadayaal inta ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeyno barnaamijkeena diiradda shabeelle qodobba kale ayaa inoo dhinaya oo ay ka mid tahay aqalka sare oo maanta kormlaan u baaqday balse inta ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeyo barnaamijka diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali Guuleed haddii barnaamijkan ku dhaafo haddii ku daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijkeena Shaqeeyo ille quruxi waa maal